deegaanka qolbuulale oo ka tirsan degmada salaaxley ayaa xaflad si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay waxa lagu qabtay qaar ka mid ah ardayda deegaankaasi oo dhameystay xifdiga quraanka kariimka ah waxana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayay ardayda baratay quraanka kariimka ah gudoonka waxbarashada ee degmada salaaxley xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada salaaxley iyo dawladda hoose mas'uuliyiinta ururka gaarodi hoggaanka dalada xoolo dhaqata beeraleyda degmada salaaxley ee noolays gudida horumarinta tacliinta ee deegaanka qolbuulale culimo awdiin odayaal macallimiin iyo sidoo kale waalidiin iyo ardaydii halkaasi wax ka baranaysay ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay maxamed sheekh maxamuud cali maamulaha madrasada cismaan bin cafaan ee deegaanka qolbuulale iyo xaaji cabdi bedel oo ah gudoomiyaha gudida horumarinta tacliinta ee deegaanka qolbuulale waxaana ay ka warameen geedi socodka madrasada cismaan bin cafaan ee qolbuulale iyo sidoo kale marxaladaha ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay iyo sidoo kale baahiyaha ka dhiman madrasadaasi ama waxbarashada deegaanka madrasadan maanta xafladeeda aan u fadhino waxay soo martay runtii geedi socod dheer ayay soo martay waxaynu wada ognahay madrasadan inay ka soo bilaabantay hal fasal oo innamada iyo hadluhu ay wada fadhiisanayaan maanta falilaahi alxamdu waxay noo marisaa shan madrasadood oo min laba fasala amba min laba galaas habla iyo innamada waxa weeyaan midaba qeyb yahay tobankaa fasal ayay waxa weeyaan madrasadeenni maanta ay noo marisaa waxaa arda dhiganaysana waad aragtaan waxaa taasii dheer ardaydaas kuwa gudaha markan ka reebo waxay jiraa ardayda miyiga oo dhammi waxay ku dhigtaan dhir hoosteeda ayay ku dhigtaan ayagoo run ahaantii bacad iyo dhaxan iyo dabayn iyo boodh intaba runtii waxa weyn u dhabar adaygay waxbarashadaas iyo diinta ilaahay iyo kalaamka ilaahay baranayaana runtii wax walba waxa qiimuhu kala qiimo badnaaday taasaa runtii waxa weeyaan qiimahaadii aad weyn maanta waxa weyn ah in ardaydeena quruxda badani ay dhib hoosteeda wax ku dhigtaan madashan quruxda badan ee aynu ku sugan nahay saaka ilaahay baynu ku shukri naqaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay waxaan halkan uga faa'iidaynayaa hadal badan anigoon odhanayn tacab dabadii waxaan halkan uga ka faa'iidaysanaya kelmaddayda uga faa'iidaynayaa oo aan leeyahay gudoomiyaha waxbarashada degmada salaaxley gudoomiye waad u jeedaa ardayda bannaanka wax ku dhiganaysa ee la sheegayo ee geedka goloolka hoostiisa wax ku baranaysa ee qodaxda ay halkaasi ay kusoo dhacayso ee dabayshu ay ku dilayso ee aan biyaha haysan loo gurmadaa bay u baahan yihin gudoomiye waxaa kaloo aan halkan aan uga faa'iidaysanaya kelmadaydan oo aan leeyahay hay-adaha islaamiga ah iyo xukuumadda iyo xukuumadda waxbarashada dhammaantoodba waxaan leeyahay halkan ardaydani maanta hadday qur-aanka bartaan oy berid galaaska koowaadi ka labaadii ka saddexaadii ka afraadi ka baxaan waxa ay u baahan yihiin boodhankii loo dhagax dhigay in si deg dego loogu dhiso haddii ah la yidhaaho sida mustaqbalkooda ay haddii ah la yidhaaho ay wax u taraan waalidiintood iyo dalkooda iyo diintoodaba ay wax ugu tari lahaayeen haddii ah la yidhaaho sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay culimo awdiin macallimiin odayaal xubno ka mid a golaha deegaanka degmada salaaxley ururka gaarodi dalada noolays iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada salaaxley iyo xubno kale kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey islamarkaana u duceeyey ardayda qur-aanka kariimkaa dhammaysatay ee madrasada cismaan binu cafaan ee deegaanka qolbuulale nuur calaa nuur baynu joognaa ilaahay inoo barakeeyo ubaxiibaa inoo koray oo wax inoo bartay waa waxyaabaha ilaahay laga loogu mahadnaqo waxa weeye halkan anoon hadalka bedinayn waxaan leeyahay caruurta soo barbaara dalkiina diintiina kuwii wax ku tara ilaahay idinka dhigo meesha waa qolbuulale waynu garanaynaa ismaaciil baa aada uga hadlay shalay bay ahayd markii maaragtaa aanay waxbarasho iyo cidii soo jeeda iyo midnaba aanu jirin tuulayaashu iskuwada mid bay ahaayeen waa jiil ilaahay maaragta barakeeyey jiilkan imika waqtigan joogaayo jiilkaas maaragta waa jiil nasiib badan ardayda waxaan leeyahay baratay qur-aanka iyo kuwa ku dhex jiraba ee baranaya fursadda aa hesheen dad aada u fara badanna ficiina abaan helin
الكاولا ليال كسيورا يالا ريال كوى دكتانا مانتم بابيلو بيتا ان شاء الله تعالى دلال كيسيلا واللابا سو كرو هنادي ادو همبالينيا وغند عينيا ارديدا دلال كموشي يم علمينتا كود دلالي صو ساري ميرهان اين مانتا حفل دودي aan halka ku joogno waxaan ku soo koobayaa uun aan waxa lagu tartamaa khayrka in khayrka u tartayni waraag goob muhiim marka cid kasto ka qayb qaadanaysa ama ardayda ay rasteey dabeysha iyo dhaxanta uga xareen lahayd in ka qayb qaato aan ka urur gaarooyay aan runtii waxaan diyaar u nahaynaa in aan ka qayb qaadano rool kasto ay tahay in runtii waxa weeyaan deegaan reer qolbo loo deegaan aad u balaaran كدك ما هن سيدي إما كوم وقتو أبا نكور بحنا واحد ويا شن مر عامضات شن دي كانوا خلا كانوا مكاتب ما مس بركور نقول بولا دو حكومة ما ليه تقولها رجال كهية هدي لا إسراب بركور نقبت قول بولا ما لو نقبت مركاين رتي وسود وين يا واحد قولا يعني ذكرت الداريا فجأة أوبت كلا يو إن كاسي مركو واحد برتو أيوة قولا كذا ما يو adeega guriga ku yareey wax qabashadiis adeega gurigeena ku wax kamida aba intii yareeydi tiiri halkaas uu dhuxusha ka qabsanay si saaho intii yareeyd halkii kan baka ka urur kitaabka ma dhigan karno mala baran karno islaamnimadeena iyo cibaadadeena kuma dhaqmi karno oo ma adkaysan karno haddaynaan haysanin quudka aynu cunayna inagoo aynaan la soo bixin waxaanu u baahanahay marka inaynu wax walba ka horeysiino inaynu helo cuntada aynu la soo baxayno inagu beerano cuntada halkaa imika aan gacantayda ku hayaa waxay ka soo baxday waa deegaankeenna waa deegaankiina dhammaantiin qardayda waxaan leeyahay hambalyo xafladan qur-aankaa barateen oo dariiq cusub baa marteen runtii cid kastoo idinku tabaqdaa way idin aadi doontaa insha allahu tacaala khayr baad idin rajaynayaa iyo guul dariiq fiican baa qaateen weli waa diintii iyo way idiin hadsan tahay maxay tahay cilmigiiba marka insha allahu tacaala waalidiintana waxaa leeyahay hambalyo guddiga waxbarashada ee tuuladana waxaa leeyahay hambalyo intii ay xafladdu socotay waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda madrasada cismaan binu cafaan ee qoolbuulale ee qur-aanka dhammaystay kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ugu dambeynna waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda qur-aanka kariimka dhammaysatay ee madrasada cismaan binu cafaan ee qoolbuulale iyo sidoo kale macalimiintii ku dadaashay islamarkaana muddada wax soo baraysay ardaydaasi waxaa xusid mudan ardaydaasi qur-aanka kariimkaa ka dhammaysatay madrasada cismaan binu cafaan ee deegaanka qoolbuulale abaalmarinadii la siinayay iyadoo loo raaciyey islamarkaana ay ka mid ahayd xasiid ka soo baxday degmada salaxley ama ka mid a wax soo saarka beeralayda degmada salaxley si bulshada loogu dhiirigeliyo in ay wax beertaan مولود محمد سعيد الدقمة السلاحلي